بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أرضي إسكسوا نقض ضمبي إن حيث ديني هوري وحين سوق أدني محيي هاين وحين سوق أدني عميلة ويدر عن كلامة عميلة قورد يعملو أي نسوق كلا قادني وحين كلا سوق أدني محيي فرق قورد حي عميلة قورد يعملو مركا أرضي هديني نويديو محيي هاين فرق قورد حيني عميلة يعملة قورد هدي سؤال شان دانو كتشوابو عميلة قوردكو وحوها حالد وقت جاون سعندونتها هلك عملاد ونهايد حالد وقت درس عندونتها الفرق قاسى وكل دويه المركب يعني حين عملا قرأت ووح وقت دو دقيقة سمالين تري كرت المركب لكن إن عملاد ووح وقت درس تري دونت المركب إن وين ويدا واست بيريور واست شورت بيريور أوف تايم هلك إن عملاد ونهايد نقول سي و واست period of long time wa waqti dheer biyo jirin maanta hadaba waxaan qaadan doonaa markii hore waxaan qaadanay farqigi maanta waxaan qaadan doonaa how do we measure the weather and climate sideenu u cabiri karnaa cimilada iyo cimilada gooreedka marka cimilada gooreedka iyo cimilada sideenu u cabiri karnaa we use thermometer waxaanu isticmaalaynaa thermometer baynu isticmaalaynaa to measure markaynu cabireyno the temperature kulka of a place gob heer kulka goob leedahay markaynu cabireyno waxaanu isticmaalna thermometer baynu isticmaalna the temperature heer kulka in a berbera magaalada berbera in june bisha june sometimes mararka qaar reaches wuxuu gaaraa 44 celsius degree buu gaaraa marka yaani 44 ayuu gaaraa heer kulka magaalada berbera bisha chuun marka mararka qaar in december bisha december the temperature heer kulka in ee berbera magaalada berbera is about wuxuu gaaraa 29 celsius degree isaguna wuxuu gaaraa sidoo kale 29 ayuu gaaraa bisha december waa farqi kala duwan marka bisha chuun iyo bisha december way kala fog yihiin marka december iyo chuun waa kala taqaanaan bilaha filaya bishas waa bisha ay ugu kulushahay marka bishana waa bilaha qabow qabowaha la yiraahdo marka in december ee dhulka qabowaha ku jira marka xilliyada qabowaha marka ma bil kasta waxa laga yaabaa kulkaasi inuu jiri doono kulkaasi bil kasta inuu jiri doona laga yaabaa marka haddii bil kasta sii jirayo daa wuxuu noqonayaa climate laakiin maalinta ay 44 uu yahay baritoola waxa laga yaabaa inuu 23 noqdo 34 noqdo 24 noqdo 24 noqdo taas waxa noqonaysa weeda waa cilmiga goored bay noqonaysa maanta markay ka hadlayno maanta oo kale tusaalahaan maanta oo kale berbere waa 44 oo tusaalahaan berri laakiin wuxuu noqon doonaa 34 warka waa weeda laakiin chuun bil kasta chuun sanad kasta chuun marka la gaaro heer kulku wuxuu gaari karaa 44 waa climate bay markay sheegnaa waa cimiladii marka in December bisha December temperature ka heer kulka in berbera magaalada berbera waa is about waa wax gaaraya 29 celsius degree 29 bu gaara in temperature heer kulka in ceeri gaabo magaalada ceeri gaabo ee bisha April sometimes mararka qaar reaches wuxuu gaara 25 celsius shan iyo labaatan bu gaara waa xilliga marka maxaa la raayay kulaylaha marka April waa bisha afraad ee aynu ku jirno marka wuxuu gaaraa marka qaar shan iyo labaatan waa marka wax xilliga ugu kulul marka in December bisha December the temperature ka heer kulka in ceeri gaabo bisha ceeri gaabo wuxuu gaaraa isna abood wax gaariyo waa lagu qiyaasaa inuu gaaro 5 celsius yaani shan degree ayuu gaaraa marka heer kulku marka yaani iskuma dhawaa bishan halku berbera gaarayo 29 ceeri gaabana wuxuu gaarayaa shan bilaha abril ee kulaylaha lagu jirana shan iyo labaatan buu gaarayaa juun iyagana wuxuu gaaraa 44 waa farqi marka markaynu haddaba doonayna inaynu cabirno marka we do use markaynu doonayna inaynu we do we measure the weather and climate markaynu doonayna how do we sideynu cabireynaa cimilada iyo cimilada gooreedka sideynu cabireynaa waxaynu isticmaalnaa thermometer baynu isticmaalnaa markaynu doonayna inaynu cabirno heerkulka goobi leedahay marka
the temperature berbera heerkulka berbera in bisha juun iyo ee wuxuu mararka qaar gaadhaa 4-4 celsius halka in bisha berbera december bisha december magaalada berberana uu gaadho 9-10 celsius temperature magaalada ceergaabo bilaha april wuxuu gaadhaa mararka qaar 5-10 halka magaalada ee bisha december heerkulka magaalada ceergaabo oo isaguna sidoo kale gaadho 5 celsius marka halka marka maanta waxaanu kaga soo baxaynaa een weerar aan cimilada iyo cimilada gooreedka ayaan maanta halka kaga soo baxaynaa waxaanu bari toonaan dhigan doonaa in habkii loo cabiray roobkii iyo goobii roobka aan dhigan doonaa xisada xigta wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.